haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada canabsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey heesadii galmudugo cirku isku jareed isla markaasina maamulka ahlusunna waljamaaca oo doortay guddoomiye baarlamaan cusub isla markaasina xildhibaano lixdan iyo sagaal xildhibaan soo xulay isla markaasina xaaladda galmudug oo beesha caalamka ay kasoo dayrisay maraykanka oo imanka soo hadlay wararkii ugu dambeeya aad daawanaysaan guddoomiyaha la magacaabay waa kuma yaase loo magacaabay maxayse ugu dan leeyihiin haddaba warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaad daawanaysaan daawadayaal kooxda ahlusunna waljamaaca ee fadhigooda yahay magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug ayaa maanta ku dhawaaqay xildhibaano cusub oo ay sheegeen inay yihiin baarlamaanka labaad ee galmudug islamarkaasina si weyn halkaasi loogu doortay isaba ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa xakameyn waaysay islamarkaasina xarunta n g ee ugu weyn ee ahlusunna waljamaaca ay halkaasi ku doorteen xildhibaanada ahlusunna oo ku dhawaaqeen weli magacyada lasoo tebin ayaa tiradoodu lagu sheegay 69 xildhibaan kuwa oo lagu daray 20-kii xildhibaan ee horey looga siiyey baarlamaanka saxda ah ee galmudug islamarkaasina uu guddoomiye u yahay master gacal si kastaba ha ahaatee 20-kii hore ee xildhibaanada ka tirsan ayaa iminka xildhibaanadooda ka mid ah sidaana 69 xildhibaan ayaa lagu soo tiriyey islamarkaasina ma aysan soo shaacin magacyada iyo qabiilada ay kasoo jeedaan kulan isla maanta xildhibaanada ahlusunna ku yeesheen xarunta inji ee ah xarun militari islamarkaasina hubkooda ugu waaweyn ee ugu culus iyo madaxda waaweyn ee deganta ay ahlusunna waljamaaca ayaa lagu qabtay dhuusamareeb ayaa lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka oo yeelanayaan xildhibaanada ahlusunna waxaana guddoomiyaha la doortay lagu magacaabay cabdiqani salaad ibraahim islamarkaasina waxay yidhaahdeen waa guddoomiyaha saxda ah ee imanka galmudug ay leeyihiin ahlusunna ayaa sidoo kale qabanqaabinaysa doorashada madaxweynaha galmudug iyo ku-xigeenkiisa waxaana garabkan ahlusunna doorashada isku diiwaangeliyey dhowr musharax islamarkaasina doonayaan inay u tartamaan musharaxnimada ahlusunna waljamaaca maamulka ay soo dhisayaan si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa kasii dartay xilli 30-ka bisha la qabanayo madaxweynaha galmudug islamarkaasina garabka ah dowladda federaalka soomaaliya ahlusunna ayaa iminka garabka labaad ah garabka saddexaadna waa madaxweyne xaaf si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa qayladaan kasoo yeerisay arinta iminka ay ku dhawaaqday halkaasi dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey wasiirkii amniga ee jubbaland ee maanta xabsiga magaalada muqdisho ka baxsaday ayaa iminka warar isdhaafsan soo baxayaan wasiirkii amniga ee jubbaland cabdirashiid janan oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada muqdisho islamarkaasina laleeyahay guri ayuu ahaa taliya ku-xigeenka booliiska soomaaliya jeneraal sakiye xuseen ayaa barteeda twitterka ku shaacisay inuu xabsigii ku xirnaa uu ka baxsaday wasiirkii amniga jubbaland cabdirashiid xasan janan taliyaha ayaa sheegtay inay ciidamada ammaanka ku raad joogaan cabdirashiid janan oo ka baxsaday halkii ay ku xirtay dowladda soomaaliya inkastoo aysan faahfaahin ka bixin qaabkii u baxsaday baraha bulshada ayaa inta badan lagu arkaya ama facebook ayaa lagu arkaya janan oo kismaayo ka degay imankana booliiska soomaaliya waxa ay taagan yihiin ciddii aragtaa ama raadkiisa aragtaa hanoo soo sheegto taasi ayaa meesha ka saaraysa inay been sheegayaan ama loogu talagalaba inuu wasiirka baxsado wasiir jaran ayaa la rumaysan yahay inuu ku xirnaa guri ku ag yaalla xarunta nisa oo 5 maalmood ka hor loo soo wareejiyey isagoo oo laga soo saaray xabsigii ku jiray taliyaha ayaa dadka shacabka ah ka codsatay in laamaha amniga ka soo wargeliyaan haddii ay arkaan wasiir janan ama ay helaan xog ku saabsan ayaa lagu yidhi bishii agoosta sanadkii 2019-ka ayay ahayd markii wasiir janan laga qabtay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde markaas oo uu safar u ahaa dalka etoobiya wasiir janan ayaa lagu soo oogay dembiyo badan markii uu dhowaan ka soo muuqday maxkamadda inkastoo aanu faahfaahin laga helin maxkamadayntiisii islamarkaasina waxyaabihii sida rasmiga loogu haysto inta badan lasoo shaacin haddaba sakiyaha hadalkeedii waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirashiid xasan janan ayaa saaka ka baxsaday halkii uu ku xirnaa hay-adaha amniga ayaa ku raad jooga inaan gacanta kusoo dhigaan eedaysanahaas oo loo haysto dembiyo kala duwan shacabkuna ay soo wargeliyaan haddii ay arkaan ayay arrinteeda kusoo sheegtay si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa hadalhaynta ugu badan ee maanta warbaahinta sheegayaan islamarkaasina nin si weyn ay dowladda soomaaliya u haysay islamarkaasina haddana leeyahay xabsiga ayuu ka baxay dhinaca kale beesha caalamka oo ka walaacsan xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka galmudug islamarkaasina maanta ahlusunna waljamaaca ay dooratay xildhibaano iyo guddoomiye wakiil cusub
wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay xaaladihii u dambeeyay ee ka soo ifbaxay geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug intii lagu guda jiray marxaladii u dambeeyay ee dadaaladii dheeraadka ah ee lasoo galay ee la dhiso maamulka maamul loo marayo dib u heshiisiin iyo doorasho. Waxaa ugu baaqaynayay dhaheen dhammaan jilayaasha inqilaafkooda jilayaasha siyaasadda inqilaafkooda ay ku xaliyaan wadahadal haddii loo baahdo in waqti kale la qaato in ay ku hagaagaan hadafka midnimada iyo xasiloonida dowlad goboleedyada Galmudug ayna ka fogaadaan in la bilaabo howlo kale, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka islamarkaas af Ingiriis ku qornaa. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa hogaamiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug musharaxiinta madaxweynaha Ahlu Sunna Waljamaaca dhinacyada ku uruursan gaalkacyo iyo wakiilada ka socda dowladda federaalka inay markhaati ka noqdaan geedi socodka loo dhan yahay oo hufan, ayaa sidoo kale lagu qoraa. Ayaa qoraalka beesha caalamka ayaa sheegay in loo baahan yahay tanaasul ka yimaada dhinacyada ay khusayso dhismaha maamulka Galmudug, taasoo ay sheegeen inay tahay wadada keliya ee xal lagu gaari karo islamarkaasina Galmudug saxi la dhisi karo. Hadalka beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli uu burburku qarka u saaran yahay dadaaladii dowladda Soomaaliya ugu jirtay in lagu dhiso maamul midaysan oo ay yeelato Galmudug kadib markii ay ka hor yimaadeen khilaafaad aan dhammaad lahayn oo aan marnaba wuji cusub lasoo baxay, islamarkaasina xaaladda ay aad u cagaran tahay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maara u laam Ahlu Sunna Waljamaaca islamarkaasina iska gidis badan oo marba meel isku gudinaysa. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa iminka waa ay kasii dartay oo iminka ayay noqotay in maamul saddex maamul oo ka dhismato maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa qodobadii ugu dambeeyay. Daawadana la joogo subscribe sare calamsida media. Dhinaca kale, xildhibaan faqi oo afka furtay oo saddex su'aalood ka keenay baxsashadii wasiir Janan, xildhibaan Axmed Macallin Faqi oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda dowladda Soomaaliya ayaa saddex su'aalo ka keenay baxsashada wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Axmed Macallin Faqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya markii horeba aan afduubta wasiirka Janan aysan ogeyn halka lagu xiray, isagoo shaki geliyay nolosha wasiirka, ayaa la yiri. Si kastaba ha ahaatee, sida tan ayuu u qoray: nin lasoo afduubay markii hore guri aan la aqoon ku xirnaa, xaaladda ku sugnaa aan xitaa reerkiisa ka warhaynin, in maanta la yiraahdo waa fakaday waxaa ka dhalan kara, uu yiri su'aalo badan. Intaan na loo sheegin fakashadiisa, ummadda ha loo sheego xabsiga uu ku xirnaa oo sida uu fudud in laga baxsado, ayuu yiri. Labo, yaa mas-uul ka ah wasiirka lasoo afduubtay oo loo xil saaray ilaaladiisa? Saddex, ma dhici kartaa, uu yiri, in warkan baxsashada ah loogu marsiyoonayo in la khaarijiyay oo saacadaha soo socda ay sakiye mar kale noo sheegi doonto asagoo sii baxsanaya, ayaa askartii cayirsanaysay xabada ay ku rideen ayuu dhintay may dhihi doontaa? Intaa su'aalood ayuu isweydiiyey, islamarkaasina weydiinayaa dhammaan laamaha amniga ama dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Janan waxaa asagoo nool afduubtay, uu yiri, dowladda federaalka Soomaaliya waxaana asagoo nool laga rabaa. Dowladda federaalka ah wixii intaas ka soo harayna waa riwaayadii raqiiska aheyd ee kooxda Filla Soomaaliya, islamarkaasina mirmiriska badneed. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa iminka kacsan, islamarkaasina wasiir Janan ayaa baraha bulshada lagu arkaya sidaan hore u sheegnabo, asigoo lagu soo dhaweynayo kismaayo laakiin weli si rasmi ah looma caddaynin. Halkaa naga daawanaysaan waa calamsida media. Fadlan nala joog oo daawar bixin, xasaasi ayaa inoo soo socda.